السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على قلبي كسر هذا يوتيوب جنال كدورة سومنير أوفيشال. أنت أنا الكاميرا دان صهر فدي سنين أو أنا وحدو بس كنت ديارين معلمي هلا صهر دافع يردن هذا ودي بسنة هنا وحدو وح سببته وح كجوري فصح غير مركب في الصحيح وصد ضوم مبن لكن كاميرا ده مركب صهر فدي استي وح دري ما يسع عندنا أيدين لحد لا فرحد أدي أدوين يفر فرنان إيوه فير فرعوني أدي أدو وبدن سنا وقتين يوتيوب كان وحاولتن بس أنا وحصار يجني وين كأه مدودن هالبيل يا سنا هالبيل كهر أنا وقتن بس أنا وحصار بلود جرينو وحاتس كذا سيدرن سيدو كليتو يوتيوب كا لغو معا منير أرمي إستكنا ميقى كهر وقتن بس ما كسينا وحصار يجنو I don't know سجال بلود كهر موجي حتى إن حيسين تلاقى لابتي وبارد دون أفتر مو غال كان مركب دمنو سوري بعد ما تين وعلاقة يا وين أخاركين إيه حسين سيدوك لو حاجر غار ويجي إنك نحاي مركي أركان I don't know man I don't know man why why I don't get it سوري بعد ما تين هذا كذب دتك يبغوا فرحين وسيدو ده يبغوا فرح دونان dadkiga waxaan waxa ay leeyahay dijiyo la leeyahay aan wajigeeri like u fulfi yaas kaga dulqaataa duu idinka soo horor baxbaxay laakiin ha ma joojin doona shaqada yeah mardan ma joojin doona yeah sorry waxa ay dhameeyeen aan social media wax badan ay iga dambeeyay wax badan saani saani dhaafay wax badan iskar dardaray wax badan malaysia ana joog ka dhacay meelaha kale to aanan joogin wax badan ka dhacay dadki derbiga ka booda iyaga xataa wax badan ku dhacay oo sido cabsi badan laga soo wariinaya maadaama taram soo naxro marka wax badan aan isku labqasin laakiin arinta maanta aan rabaa in aan idinka dabageeyo ama aan idin sheekeeyo ama aan ku soo gaaray oo iga yaabisa waxay tahay gabar la dhaho qaali mise qalbi ma laha gabar qalbi la dhaho like igu qaata like miiga ahan edab daro gabadhaas arinteeda aad iyo aad u kacsan tahay so ani ahaan ma jajgarin dooni arintaas wa ani ahaanteeda fikirkayga ma ka hadli dooni just wixii dhacay idin soo gudbin doonaa kadibna idinka xaq u leh in commentiga uga hadashaan wixii fikirkiina sidoo kale maadaama youtube-ku wax badan ka maqneen like to ugu dadaali share-ta yeah aad iyo aad ma sentin xataa saaxiibta ama saaxiibka whatsapp-ku u share garee maskiinkii soo laabta daawade ama santay aad ama santay صوت أخو خصلي ده ده خصلك جعلين سورة المتين قبلنا وحال وحيس ما يسوي حسوا قد بين جرتي شيكوين أما خيسوين أما وحياة غار إياه ذكر دعاء أما ضد كلام هدي دونان هكود عانة بلش ده وحي كلسوا عن جرين شيكوين كاس قبلنا وحياة قبل كل عصب تيك توك شيكوين كاس سوق قد بيسو ضد كان وأوكتين ويجعليهن أنت بظن إن شيكوين كا يوحيا بها أما خيسوين كا أما إكسبرينسي قدرت كلا كده عن إن لو سو جود بيو صعب توه وح عادي أنا مكود يعني مركل لقاعد شيكيو like قبل ردي وخاف كاس كهلا كلا تعدي إن كهلا ساي عادي جو يحكي كود يعني وفائده وصعب توه أوجع علي إن وحيا بها أخريه إن مخالد قدرت كيس آخر أنا أخري أما أفهمه صعب أوجع على تاسة كمتة قبل دان يا ورين كود دالين وحال كود جعل إن شيكوين كاس سو جود بين جرتي قدرت حسيا شيء لابد بالوجود من بيسو حيد قبل وصا مين تبضن أما وضع وشذا بضن أما ضد كي كحرين أما عليه كرنو قبل الوجود عليه هاي تيك توك like يلا دخل حما أنا نهين وحبا أنا نهين وحفي عن أما هذا الأم سو جد بين جرتي شيء كوين ضد كان آدي آدي وحرنين رج إيه دمر سو جرو حتى عروري عرول أنت بقى قبل أن لبعتني أفرت الساعة على صوت عفا ما لبلا مالي نقد من بي قلادات وين أو أن هو إنك شلاين دونتو عمرigaada inta ka dhiman ama hadii aqli uu kordho ayaa ka dhacay qaladka uu kala weeyahay ay idin kaga bilaabo iyadoo live ku jirto aw xun soo qabtay nin ka soo jeeda Syria oo ah dadka baahan ama dadka live ku soo galay inay lacag ka helaan si family code ay u xudiyaan gabadhii wuxuu ka codsaday Ilaahay ha ku barakeeyo hal ciyaar ila dheel gifti ayaan rabaa dadkayga baahan si aan u xudiyo hal ciyaar ila dheel u dhe anaga muslimiina nahay markii muslimiin ahaan laga soo tagana xataa bini aadannimada ku fariiso ina wanaagsanaatid oo aadadka una xariisatid yaa wariin ku daalinin gabadhii si aanan qurux badneen ay ugu jawaabtay waa kan ila daawada live ka stop no please no allah bless you allah bless you please one game please wariya game kaaga was khasiis yoon bah please one game please allah bless you sister sister may I from May I from Syria? I need gift for eat my family. Please. Sister, please.
قد بلاسيا الله بلاسيا ستار بليز وان جيم بليز اي نيد هيلب فور اي نو اي نيد هيلب فور ايت ما يفهم هو ادني باي كما حالي كاريا ويغو سؤال علني امر كان كتشر سيدا اغنى هاي قوفك بنا ادنك هدي وح كعصب ايكو سو كردان لايك اما وح اكسبيرينس وصنقولين اما نولوشيس وحا اسكبدلان اما تلابه هوري ووقاضو انكستو عاني مضعني عانان هرمر عانانو اركين هدناني مركو قوفك وح كو سو كردو هبال ويسبدلا كمانان قوف او داعد اه او فيعن او ونكسن امر كي لعاق سمايين اما مرح نخذين اما او يران سوشيال ميديا سوماليدو واخ كدحنقدين كبري او وجيغا اكو كسيسين ما هي وجيكا لا صوبح سو ايدا واخا كولا يابين ما هن لكن جبدان لايك وجيغيدا صحدا اه انو كسو فكداي اما دقنكيدا صحدا اه انو كسو بخاي اي ددكي او اركين وين كسو هرجيستين ددكين توغو بدن سببتو اه واخا لوغو بارتي وناغ واخا لوغو بارتي ايدو دغن او وخون كشيكينيس وجيغيدا صحدا اه لما اوغان كارين لكن مرحله دان وخي سو كورديساي in wajigeeda saxda ah iyo dadka sidee ula dhaqanto ay ku soo gudbaan moogi waxa ku dhacay xilligaas moogi like sababta isku control weeyse ama ugu yaraan qofki way dhigi kartay waa mashquulsanay ma ciyaari kari ama hal 4 daqiiqo waa hal game way ciyaari kartay laakiin waxba khaldana gabadha she was not normal like qof caadi ah ma aheen ani saw arko like qof caadi ah ma aheen markii intaas laga soo gudbo qalad labaad ayaa ka dhacay isla live cast kadibna like waxay isticmaalaysay vibe geed kala dhaho ama dhalinyarada shiishadaha iyo waxa sabaan like geed kala to haajir isagana vibe la dhaho oo dhalinyarada aad iyo aad ay u isticmaalaan ku salaamay inkastoo ay dhahan ay ku aan ducoodaan geedkan waxa uma dhibaayo laakiin kun mar iyo kun mar uu ka daran yahay waxyaabaha kale to waxa laga qaada cudurrada ugu halista badan beerka iyo sanbabaha ku dhaco sid xitaa waxa laga qaada cancer waliba cancerada halista ah oo stage-yada high ugu noqon karo laga qaada marka gabadha geedkaasi life ku dhaxabtay kadibna dadkii ayaa haddana ku kacay iyadoo qaladkii hore u dhacay ayaa haddana midkan ku sii dartay waxaas waxaaba kaaga sii daran gabadhi waxay uga jawaabtay wax soo dhan waxay uga jawaabtay si aanan qurux badnayn dadkiinaada aniga iga dhigtaan qof balwadaysata oo alkoholi soo ax ciddii taqaana way taqaanaa ciddaan aqoonna ana inii sheegaya waxani waa shishad elektroniga okay waa shishad laakiin way noocyo badan tahay waxaa jira mid nikotiin leh iyo mid aan nikotiin lahayn midka nikotiin kale waa shishad caadi ah yani waa shishad maskaxdu okay shishad waxay dadku ku sameysaa dareemaysaa laakiin midka nikotiin kale hayn nikotiin ma malee maxaad wax ku dareemaysaa waxa ku jira khudaar yani khudaar fruit okay waa khudaar fruit ka marka noocyo badan strawberry ice tufaax canab banana ananas wiin noocyo badan yihiin marka waxaan cabaysid khudaarti baa ka dhandhaminaysaa sonkor ka dee khudaarta baa ka dhandhaminaysaa kan marka waxa ku jira icy strawberry yani markan abayo icy strawberry afkeygo strawberry buu uraya ina waxaan nii sharaxay horta bay istaayishaan sababtoo ah aanu dan bilwad leeyahayna ana ii taala haddana lahayna aniga caafimaadkayga u taala marka dadkan ogeyn waxaan waxay tahay inaad fahanteen ma rajaynay isdaji arado wacag no negative weyan nicotine malee maxaad ka sheegaysaan horta sababtan markaan isku ilaaween afka galiye markaan ina life ku jiro ogaadeen aan u naxay waxay tahay marka life ka lama ogol life ka qiiq lagama ogol life ku iga xirmaya iga hakirmaya muddo ma galayo marka waa ku xaqiiqadeeda qarinaysa anu dad baan ka dhashay dadba iga dambeeyay waxyaabaha aday TikTok ku arkaan awl baan sidii kala TikTok ga fafakad ku joogey aniga reerkayga ha igu dirina alihi nabta lama yahay TikTok hadaad rabtaan inaan ku sii jiro waliba aan YouTube furto waliba waxaan kuuri sheeka iniga la daalo aniga reerkay edeb ma qabtiin waxay u baratay dad u naxamleeya dad daba carara dad in dhala aan taageera dad in dhala aan jeclaada dad waa ku jecelnahay ku haya dad sheekooyin noo soo gudbi dhaho jacaylkii iyo wanaagii iyo taageeradii dadka ay u muujinayeen markii hal mar ay istaagtay iyadana waxay la soo baxday wajigeedii saxda ah oo jawaabahay bixisayna noocan ayaa ka mid ahaa nin xun oo caraba baad aniga igu caayisaan
anu horta hadaan naxariis badan haya dad arxan daran hayba ani mid ii taala weeyaan aniga ii taala taasi ani waxaad igu tiraadeen adigaan ku jecel lahay ee sheekadaadan jecel lahay ee maxaa aniga shakhsiyadeed idinka galay waa qaldantiin amal raadsada waa qaldantiin gabadha saama moodi jirin wuxuu magafay u silciye qabtaa excuse me had ka sheekaysay ha anigu naxariis malihi arxanna malihi idinku halkaad ku aragteen qof mushkiladaas oo dhan soo maro naxariista ninkaad igu haysata ma ini tusaya indhihiina si fiican u kala fura oo arka waxaan i tusi rabo soomaali ninka ugu qudhunsan ee ugu nimaan yaab arkin baa idhiyaa baan arkay acuudu billaahi mina shaitaan rajiim soomaali ma noocaas aad ahaydeen hoogayoo ba'ay isbuuc mise muddo 10 cisho ku dhowbaad waan ku jecellahay la'aantaa ma noolaan karo qisa beena noo alif haddaad naga tagto maxaan samayn doonaa qalbiga sheeko kale nooga sheeke timida walaashaa nooga sheeke soomaali goorta waxaan sidhi dhag keliya wax ka maqashata kale waa u xidhan tahay qalad markuu dhaco labada dhinacba waa la fiiriyaa nin in qofka aad iska taageertid indha la'aan adoo aanan dareemi karin wejigiisa saxda ah ama dhaqankiisa wanaagsan qofka ma qurux badno haddii qofka aad ku taageertid indha la'aan dhibaata kaaga imaan karta adi ahaan oo saameyn kugu yeelan karta haddii qofka aad ku taageertid qabiil ahaan dhibaata kaaga imaan karta marka ugu horeysa qof taageerayso waxaa qurux badan in aad ogaatid baggaroonkiisa saxda ah iyo wejigiisa saxda ah so gabadhan waxaa ani kula yaabaya ma ahan shacabka iyagaa laga rabaa inay ogaadaan qofka ay taageerayaan ama ay garab istaagayaan ama ay like iyo share iyo wax walba ay u sameynayaan ay ku biirayaan ay ku xirnaanayaan iyagaa laga rabaa inay ogaadaan ma yahay qofkaas qof istaahila ma yahay qofkaas qof biri iyaga qiimeynaya ma yahay qofkaas qof dalkiisa dadkiisa diintiisa iyo afkiisaba intaba u wanaagsan haddii qofka isaga taageertid maalaha yacni wuxuu kugu jawaabi doonaa adigana hubaal maalaha yacni waa ku mahadsantay daawashada videoga aan daawateen dhammaantiin waxaan kaga tagaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gabadhaas walaasheena waxba muu qabno laakiin waxaa soo gudbinayay jas wixii dhacay wixii dhacay waxaanan ahayn haddaa inta ka maqashay iyada iyo ehelkeeda waa raaligelinayaa haddii aan ku xadgudbay inkastoo aanan dareemaynin in wax ka bannaanka ah wixii ay samaysa aanan meesha keenin waxaan kaga tagaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mushahidiina alkiraam peace